kulanti wanaagsan daawidiyaala halkani waa fagaara t v baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doona warinteennana waxaa qayb ka ah hub iyo ciidan culus oo soo gaaray soomaaliya iyo dowladda masar oo qaadee tilaabo milateri oo xooggan wararkii ugu dambeeye dagaalka badda cas oo codhka galay iyo wadajir saddex dawladood oo la wareegaya amniga marnada gacanka cadmeed ee badda cas maxay tahay tilaabada ay soomaaliya qaadee mar kale ka nexisay etoobiya iyo abiy axmed oo afka furtay hogar <gadde> dheeraad ah ayaanu halkan baahintooda ku soo gudbi doonaa so, so, u diyaar garooba susonoqodwanaagsandaawd ayaal waxaad ku soo dhowaataan da qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku biir ogganaytub fagaaro saaxiibada ugu xihan ka mid noqo alaaba halkan waxaynu ku gudbinaa wararkii ugu dambeeyey soomaalida ee caalamka aynu ku bilowno waxaa soo gaaray soomaaliya hub yo ciidan xoogan oo xilligan ka yimid dowladda masar islamarkaana lagu talagalay in ay qayb ka noqdaan amniga soomaaliya safarkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee kaahire uu ku tegayy abishii hore ayaa ujeeddadiisa waxa ugu weyneed inay ahayd inuu qaado tilaabo ku aadan dowladda masar inuu ka helo saanad xoogan oo mar kale dib logu xoojinayo hubka ciidanka dowladda iyo hay-adaha amniga masar soomaaliya waxay ugu deeqday hubka xooggan oo gawaariyaasha kaariyaasha ay qayb ka yihiin iyo gaadiidka taarida ee gaadiidka nuuca ridada dheer ee lagu talagalay adeegsitaanka diyaaradaha iyo goobaha fog madaafiicdan iyo saanadan kale ee xooggan iyo hubeed ee dowladda masar ay ku wareejisay ee soomaaliya waxaa dheer ciidamo iskudhaf noqon doona oo qayb ka noqonaya ee ilaalinta biyaha habaddacas maadaama xanqaltaaga etoobiya oe xoogaysato oo gadaal ay ka reexaysa imaaraadka taasi oo iska kaashan dooneen eliteria soomaaliya iyo dowladda emasar wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in tilaabadan hubka iyo ciidanka xoogan soomaaliya gacanta lagu gelinaya ay tahay mid aan farxadgelinayn dhanka xukuumadda abiy axmed oo dagaal xoogan weli ugu jirto sidii ay u dhaqangali lahaad heshiisbeneedka ay la gashay maamulka somalilan ee soomaaliya wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa dowladda federaalk ee soomaaliya in ay gacanta ku dhigto hubkan oo maalmihii lasoo dhaafay diyaarada lagu daadguraynayo magaalada muqdisho inay tahay mid ay wax badan kaga qaban doonto arrimaha amniga la dagaalanka shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan sugitaanka amniga biyaha baddacas iyo kahortag wax kas oo khatar ku ah soomaaliya markii cunaqabataynta laga qaaday dalkaeehubka waxay soomaaliya qaaday tilaabooyin waaweyn dowladihii ugu xooganayaen uo ku taageera hubya saanad xaddhaafa taasi oo maalinba maalinta ka dambaysa diyaaradaha militeri ay ka degayaan magaalada muqdisho garoonkeeda dowladdana ay gacanta ku dhigta saanad dheeraada ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay masar oo dagaalkii xubaa eeu kala dhexeeya dowladda etoobiya inay xiligan si hagarlaan ay u taageeraysa soomaaliya shaacana ka qaaday inay muhiim tahay in la wada ilaashaday biyaha baddacas maadaaba haddii etoobiya suurtagal ay noqota hadafka imaaraadku salka ka riixayo inay tahay mid khatar ku a soomaaliya waxay galaysaa dagaal xoogan oo ka dhana dhinacya diblomaasiyadeed iyo mid ficil ah taasi oo ay ugu wacan tahay dhinacyada etoobiya xiligan kula safan in ay gaashaanka u daruurto imaaraadka oo dhaqaalo xoogan dowladda sii jira ayuu dhammaan ka jartay taasina waxaa ugu wacan inay muqdisho hoos u dhigta xiriirkii kala dhaxeeyey dowlado ay qayb ka tahay turkigana mar kalekaalinta ay kala baxeen loxogogaal ayaa xaqiijinaya tilaabooyinka militeri iyo askaashi ee xoogan ee wadamadan udhaxeeya inay taha markan mid ee abuurayo walaac xooggan oo dhanka ee ku aadan cadisababa iyo dhinacyadii la safnaa soomaaliya waxay qaadaysaa tillaabooyin degdeg oo u muuqda mid biriga iyo badda lagu difaacayo ka dhana etoobiya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud cabdifitax alasisi madaxweynaha masar madaxweynaha dalka eliteriya oo xiriiro hoose yeesha ayaana mar kale isla jaandhigay kadib safarkii eliteriya xasan sheekh maxamuud go'aankan qaraar ee iskaashiga militeri ee ciidamadii ugu xoogganaa saddexdan dhinac ay ku dhisanayaan waxay xoogtu ay tilmaamaysaa inay tani tahay mid geeri u ah etoobiya iyo guud ahaanba iskudegii itoobiyaanka ay ugu xanqaltaagayeen helitaanka aragtida ku aadan inay hergasho qorshahooda warar dheeraada ayaa ka soo baxaya ee hubkan iyo sanadan ciidan ee mar kale ay qorshaynaysa masar qaybtoodna ay ka dejisa magaalada muqdisho dhanka ciidanka markaynu aadna waa mid etoobiya xilligan u ah geeri sida muuqata maadaaba salligyo militari oo xooggan ay soomaaliya ka samaysanayso sidoo kale intaasi ay dheer yihiin in ciidamada iskudhafka ee saddexdan dawladood ay dhisinayeen i lagu hor istaagaya badday qayb ka tahay soomaaliyana ay siisay hubkii ugu xooganaa taasina waa mid hoos u sii dhigaysa xiriirkii muqdishoye addisababa sidoo kale waxay soomaaliya qaadaysaa tilaabooyin diblomaasiyadood oo ilaa iyo hadda mar kale quwis u horseeday etoobiya maadaama soomaaliya ay diidinaen wax wada hadala la furta xukuumadda abi axmed oo weli aan ka noqon heshiisbeeneedka maamulka etoobiya ee la galeen abi waa musabixi cabdi sida muuqata ama dadaalkaay dawladda samaynaysa waa mid gulo waaweyn horseeday haddii lasii labajabaarana waxaa muuqatay inay dawladda mar kale u quusgoy doonto xabashida iyo damaacigooda ku wajahnaa deegaanada soomaalida xiligan muddo dheer etoobiya bad raadinaysay ma ahan markii weerar bad oo soomaaliya ugu horraysay e lagu soo qaaday balse dalkeena ayaa muddo dheer dagaal kula jiray guuldarooyin culusna madaxa u saaray etoobiya oo la wada xusayo sida muuqato ama tillaabooyinka dawladda carbeed ee masar ay qaadayso waa mid xilligan ay doonayso inay etoobiya hoos ugu dhigta kaalinteedii soomaaliya sidoo kale ila xogogaal ayaa tilmaamaya inay ciidamadeeda ay suurtagaltaay in lagu beddelo ciidanka elitereya iyo masar oo etoobiya guud ahaanba dalka laga saaray haddii khilaafkan uu sii socdo taasina waxa ay mar kale dhabarka ka tooganaysaa abiy axmed iyo xukuumaddiisa maadaaba dhaqaalo badan ciidanka midowga afrika ay ka soo galaan si kastaba ha haatee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa qaadaya tilaabooyin diblomaasiyadeed ee deg dega horseedna u noqdo mar kale in uu caburiyo iskudayga etoobiyaanka ee ku aadan xiligan inay hirgeliyaan aragtidooda guud ee ku saabsan in ay xoog ama xeelad ku qaataan bad soomaaliyeed iyagoo heshiis kala gelin dowladda federaalka ee soomaaliya wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamaysaa soomaaliya in ay heegan u gashay maadaaba badda sidoo kale amnigeeda lagu wareejiyey ciidanka badda ee dowladda turkiga iyaa cirka lana wareegeen inta badan ba sugitaanka amniga soomaaliya dhinacyadan etoobiya waxay mar kale u ahayd niyajab iyo walaac xooggan oo ay ka muujinaysa inaysan dhaqangeli karin heshiiskaas maadaama beesha caalamka cadaadiska ay saaraysa iyo tilaabooyinka soomaaliya ee militeri iyo midka diblomaasiyadeed ee qaaday horseed ay gu sii noqdeen iyojabkii ugu xoogganaa abi axmed uu la kulmo iyo dhaqangelinla'aanta heshiisyadaasi masar tilaabooyinka deg dega ee qaaday iyo dagaalka badda cas oo mar kale cirka galay ayaa u muuqda mid sii socon karo maalmo iyo sannado rexda xuutiyiinta ayaa mar kala diraysa hanjabaado adag oo ku saabsan inaysan reer galbeedka duqayme ka sii wadi karin deegaanadaas maraakiibtoodan aysan mari karin sidoo kale garabyadan ayaa qaba in badda soomaaliya xilligan muhiim ay tahay in la adkeeya amnigeeda taasi oo ay maraakiibta u weecan karaan ayada laftigeeda halisi ayaa laga soo warinaya walow ciidanka ee turkiga durbadiiba howlgalla bilaabeen oo dhanka buracbadeeda ah werarkii ugu dambeeya guud ahaanba xaaladda gobolka ayaa cakiran waxaana marba marka kasii daree kasii daraysa xiisadda badda cas ee xuutiyeenta iyo waddamada eeuke faransiiska iyo maraykanka xulufada isgarabsanayso taasi oo xuutiyeenta ilayo hadda ay ku gacan sarrayso maadaama maraakiibtii ugu badnaa ay ku quusiso baadda gunteeda hoose kadib madaafi culus oo ay la bartilmaamaysatay markaynuu egno xiisadda etoobiya iyo soomaaliya dhankeeda wa ay xarkagoosanaysaa marba marka ka dambayso khilaafku waa misii jiitamaya oon la ogeyn xilliga u gabagaboobi doono soomaaliyana waxay qaadaysaa tilaabooyin degdega oo mar kale etoobiyaanka u noqday geeri ama inay soo dadejisay mar kale aragtidii ku aadaneed inay adduunka xilligan ka gadi karaan inay badxoog ku qaadan karaan eliteriya masar iyo soomaaliya waxay dhigeen dabinadii ugu xooggan oo abiy axmed uu ogiya inay tahay middii ay ku burburi lahayd etoobiya hadd u qaada tilaabo degdega raiisul wasaareha ethoobiya ayaa ka dhowaajyey inuu qorshaynaya sidau ugu beeri lahaa ururka jaamacadda carabta oo muhiim ay tahay inay difaacaan markay xilligan oo kale gaartay waa sida hadalkuu dhigaya maadaaba dhammaanba horay dalalkaas ay kaga soo hor jeesteen abi axmed oo lagu tilmaamay sakiir siyaasadeed ayuu waagu ku baryey soomaaliyana waxay u dhigtay jillaafooyinkii ugu cusla oo aysan xilligan u muuqan mid uu ka soo kici karo taasi u horseed u tahay in si degdega loo fashiiliya iskudegis iyo damaacigii guracna ay ku wajahnaa aabiyaha soomaaliya wurinta akbaaraadka shabakadda xeelligan fagaaro waa naga intaa saaxiibayaal dib intaa ku kulmi doonno ammaano all